waqti weyn u adag tahay in aan maanta hadlo. masiibada ka dhalatay dabkii xalay ka kacay suuqa waaheen ee magaalada Hargeysa oo ah suuqa ugu weyn Soomaaliland ayaa ah mid wada taabatay qalbiyada shacabka Soomaaliland iyo dadka Soomaalida guud ahaan meel kasto ay joogaan qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Gabiley oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay shacabka magaalada Hargeysa ee ay ku dhacday masiibada dabkii xalay ka kacay suuqa waaheen ay la qaybsanayaan tiiraanyada iyagoo Ilaahay uga beriyay in shacabkaasi halkaasi ku cayroobay uu beddel khayr qabay Ilaahay ugu beddelo siday hadalka u dhigeen sidoo kale waxa ay hambalyo u direen madaxweynaha Soomaaliland iyo asxaabta qaranka ee Soomaaliland oo ay sheegeen in aanay u kala hadhin dabinta dabkaasi uti wey waa adag tahay in aan maanta hadlo burigada waa la qaybsanayaa walaalihiina ay dhibaatadu ku dhacday suuqa waaheen maada xunahay khasaaraha xalay soo gaaray magaalada Hargeysa khaasatan suuqa waaheen oo runtii mashaqo ay ka dhacday dadka reer Hargeysa hantidu ka gubatay la dareen baan nahay murugada maanta dhalinyarada magaalada Gabeel ay muujiyeen ayaa inig ayaan muujinay waxa weyn Ilaahay beddel khayr qaba haynu ugu beddelo hantida iniga baxday runtii waxa ay hanti aad gaar u leedihiin maahan waxa ay hanti qaran ku leeyahay waxay ahayd hanti ummadda qaranka Soomaaliland dhanaad ugu shaqeynayseen qof walba oo reer Soomaaliland jooga maanta suuqa waaheen adeeg buu ka samaystay adeeg buu soo doonanayay haddii ciid noqoto iyo haddii meelaha gaar noqoto runtii aad iyo aad maanta murugada aynu la qaybsanaynaa haddaan u nahay dhalinyarada reer Gabeley waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa qof walba oo Soomaali ah oo arinta xalay ka hadlay oo ka damqaday social media-ha codkiisa iyo sawirada caasimada oo gubanaya ku baahiyay dareen weyn ayay muujinaysaa runtii waanu kari weynay inaanu sawirada caasimadii saddex sano dhismasay inaanu sawiro ku baahino wallahi xalay dareenkaasi awood baan u weynay inaanu ku qorno madaxweynaha qaranka oo xalay saqadii dhexe soo kacay iyadoo ciidamo badan la socon la murugoonaya dadka hantidaasi halka ay kaga baxdayna isagana aad dareenka madaxweynuhu bayna wada muujinay xisbiyadii mucaaridku way yimaadeen maanta waxay haydeen waa wax nashnaala maanta xisbi iyo waxaa ma ahayn siyaasiyiinta dalka oo dhan way ka muuqdeen wallaahi murugada reer Hargeysa iyo qanacsada waaheen waan la qaybsanayaa maanta ka gubatay iyo annaga maanta u tacsiinana isku waxaan nahaa un mabda' dad waa dhashay baanu ahayn waxa weeyaan waa loo wada baahan yahay maanta nicwe adduu suuqaas gubtay anna maanta wax ku laayo waxaan meel wax u doonto iyo meel wax ka soo iibsada ma jirto walaalka iyo murugaysan wax weyn horta Ilaahay baa bixiya Ilaahay qofka bilaalankaa wuxuu soo dhaliyay isagoo waxba haysan wuxuuna adduunyada ka tagaya isagoo aan waxba haysan waxa weyn adduunka Ilaahay baa keena Ilaahay baana bixiya ummadana waxa la Ilaahay beddel khayr qaba inuu siiyo ciidanka dadamiska oo maanta Soomaaliland kaga jira baaldahaba 99% waxa weeyaan inta u badan gurmad iyaga fidiyey way ka awood runaad tun dabkun ba ka awood runaaday laakiin waxa weeye ciidanka Soomaaliland dadamiska taliyayaashooda ayu nooc oo dadamisa waan bogaadinaynaa hadday noqoto kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ka yimiday hadday noqoto kuwa Gabeel ka tagay kuwa Wataala ka tagay kuwa Berbera ka yimiday dhammaantood waxaan leenahay aad baad maasantihiin maanta waa maalin masiibo weyn ku habsatay caasimadda Hargeysa ee jamhuuriyadda Soomaaliland murugada annaga oo ah dhalinyaradii gobolka Gabeley waanu la qabnaa waanu ka murugaysanahay waanu la ilmaynaynaa hantidu iyaga kaliya ta kamay bixin annagana way naga baxday Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inuu beddel khayr qaba uu siiyo uu cawl khayr qaba Ilaahay u furo ciidanka dubdamiska meel walba iskaga yimaadeen waanu hambalyeynaynaa waxaan leenahay Ilaahay idinkana miisaanka xasanaadka intaad ka qayb qaateen aad badbaadiseen Ilaahay miisaanka xasanaadka aad ku daray dadaalkiina ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland militariga iyakana waan hambalyeynaa oo amniga meesha sugay waanu la dareemaynaa waana la jiraanyoonanaa waxaanu dhammaan la wadaagaynaa dhibaatada dhacday siday noola dareemeen aan uga mahad celinaynaa wadamada jaarka iyo dhammaan dadka muslimiinta ee baraha bulshadu ay ku xidhiidho hadday muuqaal tahay iyo hadday hadal tahay iyo hadday qoraal tahayba ummadda la soo wadaagay waxa weeye waa masiibo qaran tii London ka dhacday dunida tan mid lamida ama tii Isli ka dhacday weli caasimad
12 hours isku jooga sidaa u gubtay dunida kama dhicin baan filaya waxay ahayd masiibo qaran tiiraanyadaasi qalbigaanu idin kala tiiraanyoonana ummaduna kullay waa taageeri doontaan hiil iyo hoobo waa la isla garab istaagi doonaa dhamaan waxa aan mahadnaq u dirayaa iyo bogaadin ballaaran walaalaha muslimiinta ee Soomaalida ee geeska ku dhaqan oo si weyn xanuunka u dareemay waxaanu nahay qaran waxaanu dad isku wada dareen ah waxaanu dad hal mid ah hantida luntay ama gubatay ma hadda hanti ka gubatay dadka waxa weyn ganacsiin suuq waaheen waa hanti dhamaantiin bayna saamisay qaran ahaan waxaan Ilaahay ugu mahadcelinayna waxa weyn qarankeenu maanta inuu taaba galay meel fiican marayo oo wadarka seen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxdii kala duwaneed ee caasimadda oo maarka caasimadda u horeeyo inay ka soo qayb ay joogeen dabka xaliyo leeyahay ay waxa weyn qayb weyn ka qaateen waxay muujinaysaa dareenka ah inaynu hantida wada leenahay inaynu nahay hal qaran inaan waxa weeyaan hantida gubatay dhamaantii naga gubatay Ilaahay baan uga mahadcelinayna waxa weeyaan waxaan u sheegaynaa dadka dhibaatooyinka ku dhacday in waxa weeyaan qaranka Soomaalidu idii taagan yahay anaguna dareenkayaga maanta inaan idii soo gudbino oo waxa weeyaan idii wadaagna dhibaatooyinka ku dhacday Ilaahayna waxa ka baryaynaa inuu caawil khayr qaba oo nagu bedelo Sakariya Nuux Ibrahim Television CBA gobolka Gabiley.